waxa barqanimadii maanta qarax miino ah ciidamada ka tirsan kuwa amisom lagu leeyahay degmada duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe ciidamadan ayaa xiliga qarax la eeganayay waxa ay marayeen inta u dhaxeysa tuulada Isgoys iyo Hansheeq xilli ay ka tageen magaalada Muqdisho iyagoo ku sii jeeda magaalada Jowhar dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu ka dhacay markii ay inta badan gudbeen gawaarida ciidamada Amisom ilaa ay hadda lama oga qasaaraha ka dhashay qaraxaasi miino ee la eegtay ciidamada Amisom wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar waxaa dhowr jeer Al-Shabaab ay ka geysteen weeraro jidgal ah waxaana taasi ay sababtay in dowladda Soomaaliya ay dejiso ciidamo amniga xaqiijiya